arinta waxa weeye colaada ee waxa weeye arinta la saxanood ka taagan oo xog uga sii dareemo yaani aan waxba runtii ka taraan imigaas waxa halka keenay waxa weeye in waxa weeye colaada halka ka dhalatay ee waxa weeye 28 August waxa weeye si wax u dhaceen ogeyn in ay dib u soo cusboonaysiiyaan oo colaadii ballaadiyaan oo waxa weeye fikrada ka waaweyn kuwa hore meesha yaalay qabiilka ahaa isku dayeen inay meesha keenaan dagaal cusub oo waxa weeye halka ka bilaabmayo tadacaya ha loo diyaar garoobo wajhi cusub oo dagaal soomaali waxa weeye ay leeyihiin anagoo ciddaasaanu duulaan ku nahay fikrada cas soomaali weyn baanu wadanaa qolyo kaloo garam garabana waanu wadanaa si arrintan noola riixaan bay keeneen anigoo axmed ixtiraam iminkay axmed haadi la leeyahay samarooni yimi hadduu miisaan leeyahay oo isagu waxa weye miisaaneed wax ku taraayo samaroon inuu ku yimaado deegaanka walboqol nin oo miisaan oo samaroona oo aqoonyahana oo siyaasiyiin oo xildhibaana oo deegaanka ka yimi maanta booriba dhex jooga oo waxa weeye hargeysa dhex jooga oo soomaaliland gudaheeda qadiyadeeda ogol haddii markaa waxa weye axmed aaminsan yihin siduu inoo sheegay somalilan waa burburtay bikaas waxa weye nin waxa weeye hebel haadi la dhaho fikradooda ku nool baa maanta laascaanood yibi dadkii kale ballaadnaa iyo mushtamacii reerkiisa kalena uu ignoorgareeyay soomaaliland gudaheeda waxa weye systemkeeda ka tirsanaa ee ka midka ahaa horta waa waalicas weeye ninkaas waxba soo kordhinaya axmed oo anigoo ku ixtiraamaya ku biyacad soomaalilandna ma burburaysa waa nidaam jira weeyaano nidaamada soomaalida maanta jira kuwa ugu xooga badan runtii nidaamaha hadday siyaasad ahaan tahay hadday dhaqaale ahaan tahay hadday waxa weeye noocyo badan tahay bay ka mid tahay aragtida soomaalila oo burburaysa ma dhacaysee waa jacayl aad qabtid axmedow aadna ku biyacad taasi taa weeye qodobka kale axmed uu sheegay uu yidhi nimankii soomaaliya lixdankii u tegay afartii nin baa la garanay nin axmed kaysa la odhan jiray habar jala ahaa axmed oo ma ahayn cibraan u durximiin buu ahaa dadka in lakala garanayana waa qurux badantay imanka taarikhda la sheegayo ninka kale xibal nuurna wuxuu ahaa isaguna ninkaas samaroon oo axmed kiise isagu waxay ahaayen horiyo walaalbay ahaayeen waxa weye horiyo walaalbay ahaayeen iyo waxa weye garaadkii dhulbaantay garaad cali iyo maxaad xajibraan ciyaal isaguna waxa weye ciise muuse afartaa nin bay ahaayeen cidii matalayay ninka samaroona warsengeli ma matalaan oote waxa weye nin warsengeliyana ma ahayn nin hartiyana ma ahayn nin daaroodana ma ahayne waxa weye waxa weye halkaas horta isagu isu maraayay haddii harti iyo daarood cidi matalaysa iyo warsengeli cid ay matalaysay axmedow ninka samaroon inuu matalayn gurisu ma tegen ninkaa garaad cali la dhahaa u tegey marka mas-uuliyad adan markaa lahayn oo adigu aanad lahayn oo aad cid ku matalaan horta ha saarin professorkaas ciddiisiibuu matalayay taa aynu sheegno reerana meesha looma tegin dad badan oo somaliland dega oo samaroon kamid tahay oo waxa weye saaqi kale barkiisii kale barxajs baan joogin waxa weye waxaan joogin arab baan cid matalaan waxa weye ayuub baan cid matalaan warsengeli baan cid tegaan u matalaan dadka kale waxa weye madhibaanka iyo gabooyaha bay cid matalaan reereer haddii loo tegaayo 12 nin baa horta tegi lahaa nin walba riirkiisa matalaya taarikhda halkaan dhigin been ka sheegin taasi waa taa weye taa marka laga yimaado taarikhdaas sida ay u dhacday aynu ka hadlayno xisbiga u s b sax weye xisbiga u s b xisbi ay ku midoobin waxa weye beelaha waxa weye harti ee warsengeri iyo waxa weye dhulbahante iyo waxa weye beeshaa ciise iyo samaroon bay ahaayeen xisbiga snlna waxa weye waxaa isna xisbi ballaaran oo isaaqa ugu badnaadee hartiga qudhiiso qaar ka mid ay ku jireen oo 20 xildhibaan ee kasoo baxay xildhibaanadii 3-3 ay qaateen 20 kamida oo ay ku jireen qaar waxa weye reero kalena waa ku jireen xisbigii nuv f ee michael mariane xukumayay isaguna hogaaminayay oo reer kabarjale u badnaayeen isaguna waa jiray xisbiya sidaa u kala dhisan oo waxa weye qabiila dushaa ka ahaadeen haddana yeelkeedada siyaasiyiinteedu ay ku kala jiraan bay ahayd hadhow markii xaggaa la tegana waa kuwii lagu biiray snl xisbiga snl su s b na ku biirtay nu f na ku biirtay waxa weye iyadoo la wada socdo waati horta aynu koonfur tagnay inagoo reer ah oo waxa weye samaroone sida u socdo dhulbahantana sidiisa u socdo soomaaliya maynan tegini inagoo waxa weye isku midaysan oo qadiyad somalilan iyo waxa weye tii lixdankii oo somalilan british protectore la dhaho maynu somalilan tagnay reer reeru mayn tegna taana taarikhda ayna been ka sheegin taa marka laga yimaado qofka ugu dambeyn kusoo gabagabeynaya waxa weye war arrintan laascaanood dadku siday u arkayaan siday tahay waa kala duwan tahay marka hore dagaalkani bilaabmay waxa weye sideeda bilood uu socday dad badan waxa weye sembathy u haya dadka deegaanka degonala waxa weye dadka deegaankooda ha looga baxo oo waxa weye dadka deegaankooda ha loo daayo wada hadal arrintaa lagu dhameeyo oo dad heer somaliland oo dad soomaaliyeed waa jireen anaa ka mid ahaa laakiin aragtidii weji kale imika yeelatay cidda weji kale u yeelaysa kaar qabiil gelinaysa ee aragti ballaaran oo isku xiriso from gedo to jigjiga to waxa weye gaarisa ka dhigaysaa horta waa nimanka maanta yimi iyo kuwa halkan ka hadlaaya sidaa marka ay sameeyaan waxa weye aragti waxa weye political daaroodiisa marka ay soo geliyaan te soomaali waxa weye horena waa isu dishi oo reer reer waa isu aragto hortay kumay macaashin
jeefada way isku aragtay dowladnimo weyn waan isku dilay horta waxa ka macaashimaysana dagaal baad u bilaabaysan inaki ugu dambeeyay xamse cabdicasiis markii ugu dambeysay leelaha nimankaas waa war looris wargaru waa maanta niman war looris joogaan oo aad u haliyeeyad u haysata morgan baa kamid oo adeerka waxa kamid waxa weeye kuwa argagixisa oo waxa weeye maxaakiimta ahaa iyo shabaab ahaa maanta soomaaliya xilka haya adiguna niman waxa weeye aad ka dhexarkaysay jiradii snm oo waxa weeye dowladdii soomaaliya kacaanka 1920 sano soomaaliya ka xukumayso adigu waa dowlad reer lahayd inaad u aragtid maadaama waxa weeye ay dumiyeen ama waxa weeye ay la dagaalameen adigu wuxuu kugu xisaabsan yahay war looris dadka laakiin deegaanadan degan ee waxa weeye somalilan waa niman ay doorteen jabhadaha somalilan kamid ahaa kuwa adigu waxa weeye haliyeeyada u aragtida morgan kamid yahay uu kamid yahay waxa weeye tuuka kamid ahaa uu kamid yahay waxa weeye siyaad bare kamid ahaa uu kamid yahay cabdilaahi yuusufka waxa weeye haliyeega u aragtida ahaa ninkii jabhadii ugu horreysay amxaara u tagta ahaa ninkii ugu horreeyay waxa weeye soomaaliya 20,000 oo askari oo xabashiya soo geliyey bal haddana weli waxaa doonaysaa inaad ummadda kale soomaaliyeed ugu qudbadaysid soomaalinimaan wadaa war soomaalinimadu adigu waa kaa dheertahay dadkii hor soomaalilan soomaalinimo hadday noqoto iyo waxa weeye abtirsi iyo waxa weeye isir iyo suugaan iyo afa war iyagaa waxa weeye buddhig u ah horta ha u bahalgelin soomaalinimada dadkan reer soomaaliland haddii dowladnimo noqotana way kaa system fiican yihiin waa kaa system adag yihiin waa kaa dowlad yaqaansan yihiin nimayahu nimankaa ma jidhadu way nimankaa dhulbahantay waxaan ka baqayaa de inay ka tuuraan meel kale oo intay political daroodismka meeshaa soo geliyaan toodiina ay seejiyaan oo wixii iyagu ay soo dhacsaday inay deegaankooda ilan deegaankooda iyagaa soo dhacsaday toodana ay seejiyaan mid kalena ay ka saaraan meesha warbaasha aada qabyaaladaynaysaan ka daayi u axmed iyo nimankaa axmed iyo isagu tee reer somalilan adiga axmedow soomaali wenima kuu qufulan adna laakiin nimankan xildhibaanada meesha yimi iyo nimankan kale meesha ka hadlaya taa adigu aad doonaysa kulama wadaan waxay kuu isticmaalayaan shiilnimo inay soomaalinimo ku dhahaan nala doono iyagoo waxa weeye aragti siyaasadeed oo qabiil wada ba adiguna waxa weeye hadhow cidlo lagaaga tegay axmedow taa daad yeeshaaday kuu taala war waa ka baxa maanta dhan aan sugay salaam alaykum malow yani meeshan somaliland has nothing to do with qabail waxaa jira wax laadada international borders dadka meeshan ku kibray yani wax eeg somaliland way qabsan karaan way qabsan karaan maanta annexation way ku samayn karaan occupation way ku samayn karaan waxay isku dayi karaan anada genocide laakiin si sharciyeysan waddankan iskama laha somalidan de dhaxluma laha somaliland yacni maskaxda dadka meeshan ku jira you have to understand this dhaxal kulligiin de meeshan uma lihdin history uma lihdin the culture of somaliland ma lihdin dadkan soomaalinimadan ee waxaan yagu haa huhaad ee marin habaabintan goomaa naga joojinaysaan when is this gonna end there is no such thing as soomaalinimo or somali whatever we have different lineages yacni waalidan gormada manow dadkan maxay ka hadlaan horta waan ognahay inaad dhulkan arataan ma caddaysataan ma u bareedaan ma tiraadaan dhulkan aanana ku rabna yacni nimanka geesiyiinta way bareeraan waxay oranayaan ama an expansionist ama fascist meeshan aan anigu ku rabaa waan u bareeray yacni waa maxay nacnacdan iyo waxaanan jirin who are you talking to about soomaalinimo iyo waxaan u sheegaysaan gormada naga joojinayda daradan waxaa tiraada meeshan waxa yidhi mid lama dagaalamayo yaa waxaas kuu sheegay adiga waxa meeshan waa la shirqooray yacni waa meeshan de you didn't beat me you utilize my freedom as folks this is what happened here dagaalkani waxaana sheegaysaan dee adigana waxaa kula socday other people kula socda we know this just like 1988 dadkii kula socday ee maantana way kula socdaan we know this marka adiga are you ready to die maad u bareeday inaad dhimatid nimankii snmta adaad eegtay reportka dhakhtariinta waxay raadeen waxay u dhinteen frontal trauma maskaxda madaxa iyo wadnaha uu kaga dhacay marka adaad dadkaas kasoo toosteen maxaa nacnacdan iyo waxaana meeshan kaga sheekeynaysaan waa maxay adaad kuwaas kasoo toosteen anigu shaki igu jira
يعني دتك سادات كسو توستين شكي وين اغو جرا انو نعمع ورو وانا نعمع ما انت ودارك سو حدد كان كوغو سمايين مركا ما حد كحل ده سامش ما كتبات ان يو هاف تو جو تو وور ذير از ناثينج ايلس بات وور مين كو يو غوري غا انا مو قادنا باي فورس انا شكي سنيسا يعني هاو از ذس ايفن بوسيبل دتك سومال لم حكو دعي دتك لا يقيني يا يادو حتى يبقون كده شن يصيدتن نعنع لمن وجهه جلسان even if you بقون كده بكونتم واحد يسكعب جلسان very easily then ماشوا ولا كل ما نعرفه إلهي دم شذا قري وح قري دم شذا في شجنا لا أنتنا وح قري دم شذا أنا هذا I'm already preempted one قرنا وح صوص هذا وح ماشان كده عي وحوينا اسمو تشينتي انا جوتشين كاري اك تشوتشين ويدانت سا واحد عابودين قبيل يلا واحد تيرادين without this قبيل سومال ما تشري سو 60,000 people اسيرا لو عابودين ان سومالي لاند 60,000 اكو ورانا اديو نو او تاغان اس اس اني اسكله اريد واخا لو كو غريسي قلين ير ميلها ييده اي خريقان واي واد كدبتي ييدي نقياسي see their body. Are you, have you gone after these people? Have you tried to go after these people? We are telling them, we are not going to run. So are you going to go and have you? So are you going to go and do it? So are you going to go and history with a house of mad karinin? So as a man, we are going to go and make a shake in it. Why are you going to go and do it? Why are you talking nonsense? يعني I don't understand. What are you going to shun your sibetan? و هذا نبض قانونين بما شاء الله ذاك كم بقطان وينه يعني history ما تقانين نسي ما تقانين نسي واحد لني سوق قري كعان كي سوق قري واحد أبقى من سنتين ذاك كان هذا كورونا وين كدلي يي دلنا so ما حبيس ما قفصين كميتون تونسين ما حبيستم ما دعوا لي قالوا ذاك dagaalka sheegan waan xagaad kooratay meel iyo ay dagaalamayaan soo dabeeqa qabteen may baab inin yaani guys are you ready to die we are all anigu I'm ready are you ready mise you're not yaani waxaadu malaynaysaan macnacda meesha ka sheegaysa ada meesha ku qabsan kartaan ha malo dadkaagan u sheeg داد كان كبري فتبك لقطي وشاق يعني you people have to realize إن أي داعي من وحن هادنا إنتا ماشنا لا أمكبرة تجدون داد كان يعني they think they have the upper hand here absolutely شوكي الله محا ملول محا داد كان أوكي بري سيول عالو كوي ملابا شينا أنا يحدا نكو شاقا يا ألان اسكو ديبنا هاي أتسيدا نوخال ديسان نعن نعدم ويقول على الشبكة يقول على كل أنا هذا شيء نقد هذا شو شيء يدان I have nothing to do with you. You are my number one enemy. Why بحال هذا ده يعني shut up go to war shut up أنا كان عيبيننا ماشان كتوس أنا ماشان كان يوان قرانينا we know who we are when we went شرفتنا أنا وش وحكود أنت دمشبا وحكود أنت دمشبا You gave these people everything. What are you okay? I'm the majority. What's the one who gave the one Ilawe? You say this, which is good. God me not Arab much you say. Very good. Manta what okay? So Isaac genocide. What are you mentioning? This is not new. What are Isaac genocide? Kiat Karisan Wakan. Exactly what are okay? So is the name Isaac. So how so well is on the road مالو وحي لادهي ويباشاني ايجا دنتي we're gonna forget it كي ماشي ماشي كي حد مي كي اراني او سوماليا ولا شيكي سانيسا what is that مكوكا هزايا كي هرابا كدبا تجي مالو واسولا جانر سوال ما انت قوص تيجين دي ودو فدرا غشو يلا سعرا ديمي ان محاي وديه يو كو ما سواي دي اراغ وحان تشرين اكا غرير سينيا فرطس ماشي لرادو سوماليا ما وردن تيرابا Is it not a failed state? A delegation from Somalia and Hyode Kuyelaya. And what I'm going to say is that I'm going to say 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 that I'm going to say
dadka meel walba ay fadhiyeen oo been way sheeg adigu dadka daba tagtay dadka meelahan ay joogaan maxaa dhacaya iyagu cid walba way iibsadeen karta have you tried your best dadkan meed ka daba tagteen mise dadkan waad xoojiseen waad ku baaniseen somaliland ask yourself these freaking questions guys malow waddanka leero somaliland meed ku baanisay cadowgaaga mise waad jabisay mise waad liiqliiqday no waad ku baanisay waa sii xoojisay use your common sense people calaa alka naga joojiya intaasunaan wadana adaa nala dhalateen kuwa nala dhasheenaka talk like men histrigiina soo barta nacnacda naga joojiya waxaad kuwanade meelahan soo gala aa u bareeraan niman iska dhigaan a iraadaan dhulkiinaanu rabnaa xoognaan ku qabsanaynaa be men nacnac iyo soomaalinimo waxaan jirina naga sheekaynina marka gabadha si fiican buu hadashay marka allaha khayr siiyo marka aniga waxayna tahay horta dagaalkan dhacayo oo somaliland ay ku duushay shacabka ssc dee somaliland laga guuleysto waxay soddon sano soo yabyabaysay midda kale marka laba qodob baan ka hadli doona qodobka xuduudka hadda ee su-aal la weydiiyo laga jawaabin xuduudaha halkay ku joogeen sidee loo macnaa taas waxaan ka jawaabayaa maxaa somaliland loo jabiyey sababta u jabeen maxay tahay baan ka jawaabay labadaas baan isku day mid saddexaadna ku darsan horta waxay u jabeen marka laga jawaabo si simbala dagaal marka la galo okay maxay somaliland ugu fashilantay dagaalkaas waxa weeyaan marka laba kooxood istiriraan haba kale awood badnaadaane waxaa guulaysato cidda mar kasta akhlaaqu dagaalantay oo akhlaaqiyaadka hagaajisay kow inuu aad dagaalka oo aad gashay aad moral ku dagaalantay etigiskaad ilaalisay iyo marka saddexaado hadday doodaadu ama propagandadaadu tahay mid iib galaysa iyo marka saddexaado inaad mataqaana ay u jiro maamul wanaagsan oo dagaalka habeynaya xagga logistica so ssc waxay ahaayeen hal commanded oo meel qurajiya commanded ugu wanaagsanee doodooda amba propagandadooda waxay mid ummadda soomaaliyeed ka iibsamaysa marka saddexaadna waxa u dagaalameen marka dasfoma opinionkooda waxay u dagaalameen qaab akhlaaqadaysan halka somaliland ay wax walbayadoo isku dartay marka taantaas baan kaga gudbi tan xuduudka oo xuduudada oo inta badan maruu ka taagan yahay dadka soomaaliya way isla degeen waana subjective objective maaha xuduudka soomaali bay leedahay waa lagu kala gadisnaan karaa meelo la kala leeyahy oo la wada garanayo oo wel definina way jireen meelo aanan la caddayn karina way jireen marka waxaa xuduud u ah meesha ay xoogooga ku haystaan dadkoogu degan yahay kuna duulayn meelo kale intaasaa dhulkooga ah maantana way maamushaan markaan labadaas qodob ka tago waxaan u tago un maxay imaadeen delegationku wixii oo dhan waa la sheegay oo waa ku wada raacsanaya intii lasoo shay lakin hoo qodob oo kale aan ku daray lix boqol oo waxaa yimiday bay adeen al-shabaaba soo lixdii boqol ee al-shabaabkii la yimiday dee soomaaliya baarlamaankii soomaaliya yimiday marka taasna waxay noqotay arrin meesha ka baxaylakin maxaa shalay toole ayay somaliland sheegtay lixda boqol meel waxa jirta wiik kahor shalayna waysii xoojisay marka lixdankan dee somaliland ma ogeyno prediction ma samayn karto dee ma ogo wax soo socda laakiin waxay sheegay inay joogaan already marka miyay dowladda federaalk wada shaqeynaya al-shabaab miya shaqa dowlad soomaaliya al-shabaabta ma wada shaqeeyaan
من لا يرى أنت قشها أهلش البقر يسون عشرة وعشرة جيسس هي وكو واحد هنا بكت المامان ده not only ده حكومة ضم أوراق ده صوص عرقي لكن الصومالي لان وحيد شو بيشع الصومالي لان اسمه العوضة كبرى واحد كده تعب جيسس هي هنا الشباب يجي وين وكل مشي جرادوي هنا الشباب هي القاعدة مركز عكس الشباب مركز يقوي قانون أو يقف الكل كسور جدة قدومي البرلمان كا سمال اللي أنا يا الشباب ودينع سمال اللي أنا مركز لقاه الليل مركز أرمان هو أرمان فشل كيانة يو إن سعة أخلاق بيزنا دون الدودين أم بقى أنا ببغى بقنا ده ضمن ده إيد جليني نقول إيشو وارن ده فشل كيانة مركز طلعن جيدين يا مركز طلعة أم كتب جليني وحيط هاي سمال اللي أنا سمعنا لما كمل هاي مركز خيرها سامان الله يسكو قيبي. أجل مكر خالك ما هدي صبران تاعي هدي وسنجلي تاعي هدي صبران عيسى تاعي أجل ما تربط هذا قرشون سمعنا لنا هذا فاشل كا مركز حال ثلا مشا تاعي سمعنا لنا مركز محا أضنا بعد ما أنا كانوا دكتور يسكو ديجان هاي محا أضنا هذا سمعنا لنا سمعنا وحا ورث القساري ليحدنكي هلكي كونفورتا وحا صحة أو معقول اللي كلا قرن لها دوا لا عمل ولا جي مر لوعدنا هالمرة ولا قصاره سراشن كيم كيدولي دي بربطي وحيني سومن لان قرن كيس سومن أطهر يعني هالكاس العالم كله هالك مدود ديجان كسومن لان مقود ديجان بسن أو متقن يدور ديجان وهالك أي قاتان تين ولا قصاري تي فدريشن كهات الله سومن ولا قصاره نيا أو دواحي هيد مانتا يعني سومن لان كدودو كلية ملامين هيرجلينين عشان جونس كتاجا وترافلين تي waa habooneed inay at least ku doonaan war saddex gobol han reebsano afar gobol han noqono oo maamul goboleed oo la mid ah buldeen iyo galmudug iyo lamida oo arag oo دولد فدرال كا مقدشة كتريسا أي مقبولة بحالي بعتوه كا دي مش كا نضيفنا إسحاق الشباب قال كعيو أنا ما أمر كرتاعي عفرت كل أفريقيان كيراليان من غير الصومالية قلدين وعوين قفلوا وقادو مك أدق على شيء سأل الشباب إلى الصومالي وعوله قيشته صومالهم قف and وهم مش كأرونا يوحان ما حقولك هاي لا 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 فهمي صيف عن وحي إلى تعي هدي أدمانتا أتعي قفجي أو حنوصانا يكريه قفنول فكريا خير لدليا لكن حنوصان تعي أمبا أي دروس دقارك وعيساتو معنه كما دقن مجلتي سوماليا مانتا هدي إلا إلاليو أو عالمكو إلالي نيان أو أي إتالحين معنه كما دقن وعيكا بحنا ساحبا صومالي وين جفتين؟ دولت الصومالي مجدته لو واحد جرى ما عد كاستار كائب سيس مجدته عالم كلهم بقوا إني الصومالي جفت صورة كم ما يصير مرفي عن كسرت وحكى القول لأن اللي بجينا والأقتهي عد كسرنا وأقتهي وأقتهي سؤال الآن دوا سكشنشريستي أنا هيسن عن شروط اللي بيحين كريم سؤال الآن The protector is the one who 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 is the one who
من لماذا الشيخ ايو هذا لما قلت اسكو جيمي تاسا ما دوتي مغا ودن تلا مو هاي مغا انا لا اقبالك حاجة انا اقول لها بيقع يار الانتالي انت انك اكتشو يا بولاو هاي اقول لها بولا اسكوه معانا بايت اتالي جوتي وانا انا اقبال فتيش الوقت يسيدي بايت اجال اتالي ايسا اوكي حتى قوميستي ما كلا شيخو قوميستي اضحما اها انجليس قوها عدة بروتكتيد مو سينين لكن عد كستوى قومي سيني وحو عدم قومي ستي او قومي ستي كانيا او تنسانيا ودلو لون قومي ستي سوان لكن اكد سنين دادك الصوماليا جن كوحوري اوود دلان باقير تنو انجليس كنا كاملها ان ولو حاجه دقالها ان با متقانا لوريس اوف ايكونوميك ماني كوستي باجي او لوريس انكلودينج ماي ثولوجي كو ماي كا خناي يا وحان جيرين يا وحا ددك لا لا باادي هلين ماركا اي ثينك ددك الصوماليات اي دغن غوبلكا صوماليه صوماليه ما يقانا حدا وحي دوين دبان لا لسن ذس از BS brother what the IMS ka baxban kulay ayo talada aadun ka hadalo don't talk about Somaliland because waxad hadkibad ka gudubtay hadkibad ka no hadkibad ka gudubtay let me tell you something no you have no right in this discussion like Somaliland iska iimaaneysto umada Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaalida ma sidii waxa jira horta qaran Soomaaliyeed ma jiro oo tii jira qaran Soomaaliyeed oo jira waxa loo jiray jamhuuriyadii farigii hore ee farigii Italiyaan ma sheystay waxa loo jiray Soomaaliya Italian language luqad waa duugii British ku haystay maana Italiyaan ugu gumeysii tahay haystay sidaa loo jiray British protectory lantani de Soomaali lantani lantani waa English ka tii ee walaa ka tii Italiyaani tii waa labada la gooyay halay jamhuuriyadda Soomaalida oo la doonayay shanti waxii loo jeeyay Soomaalida oo Ethiopia deegaan Soomaalida Ethiopia ama Soomaali galbeed waxii loo jeeyay NFD Djibouti ila isku keeno tiro ay fashilan hayaa aragtay waxa kamid ah hayaa dhan ayaa loo gooyo koobay lahayhi inqilaab isku dayay til baa loo xukumay tilkii uu socday tii isku xiraan baa leeyahay dashay ma lahayn waxaan ba sharay ma jiro oo Soomaalida oo bala sharay galay siyaasada ugu sidoo shaqo ugu xirnaa ilaa aan arso shay xasal kayd weyn baa maayo marka waxa la wajahay muddo Soomaalidu ee sagaal sano jirtay oo iska farsamay ahayd sagaalkii sano Soomaaliland uu way diiday oo codkiina uu tiitiri anigu ma ogolin adiga waxa jira ugu isku dayay inqilaabka inqilaabka oo ka fashilmay marka anigu marnaba jamhuuriyadda Soomaalida sagaalkaas sano baa taajada ma u yahay markii dowlad jamhuuriyadda dimuqraadiga Soomaaliya dictatorka Maxamed Jaabar baa taajada noqday waxa ay soo raacay jirmaas wala baa taajada
أقول يا عبد الله إن ملاط وما سنت أنا glad إن سن correction سما يصير دبعتت من هاي ستة وحوي إن ملاط إن ده كان كان كوليد بسوا بينو education system loss ودي مجهدو هرت كلمة secession معنيها إذا ما بقرنا وعي تاي secession ووحكة قصة وح سومالي لان وطن أيها هيد كل كيدي هربا وطن وطن قصتنا ما يهيد مركا حدنا مدى اللي 1990 اللي صنع قطي مركا دباتدين كوحوين كلمة secession ما بقرنا يمعني هيد وعي تاي إن وطن كل يد قونية أيوها حرن مدى دلسيي أعلقوا ما يسنين protectorate you're gonna call any way high in you're not gonna protect it behind number one so man la lama gumaysan hota fahan wuxuu haso wadanka qura ee afrika aan laga gumaysan bu somaliland ha ay protectorate ka markan ka dibaatada waxa weeyaan kaan in kulayd kinta kasoo dhacbeenay education moodiya that's what the number one protectorate bi somaliland history ga soo akhri wad fahmi doonta somalia call any way high well in lugumiste that's why hadiya chair gabayada historyga wax kasto Soomaaliland leedahay ay u sheegtaan waxay wuxuu u sheegay waayeen lagama taaban historyga lagama taaban luqadeeda lagama taaban Soomaaliland waa dadka qura ee luqada Soomaalida qorta soo urta dadku ma fahmaan inay protector lahayn aan la gumaysan number 1 secession معني هو تبص أبادة معنى secession. So معنى secession لما يهين وطن بي حرمة لقاء لسية بيهين سوماليا حرمة لمسين. Because سوماليا ملك هرانا كولوني بيهين مركي ينتمينا UN كأي لغو بدل أي UN trusteeship بيهين. ما داما شو أفرتي شروضة هاد. أعني بوحين سوماليا. سومالي لان باي سبونسر قرأيساي سومالي لان بي هوستمين. تدكور تهر فهمان تاسي. Because 10 year key UN trusteeship galagaliye Somalia December 1950 bi bilaabantay waxaan expire gurubin 19 December 1960 intan expire gurubin waa inay wax laanba buur haba buur ku tirsana waa inay ku tirsanaada Somalia bi hoos u gashay that's number 1 ta kale waxa weeyaan union key lama ratify garaynin oo wax jira ma taasna waxa ku caytay inay labo tusaale maloolu ka dhawaajiyay markii dhawayto le akka la soo taagay waa ka jashku sii daayay maxaa loo sii daayay because union ki active ma hayn baleeri laba wax isku biirana ma haynte waa tii sii daayay dii maxaa loo sii daayay handay wadan jira ahaa Somali Republic oo Somali yartay maxaa loo xukumi waayay ragii inqilaab ka sameeyay it's very simple union kaas active ma hayn church keep preside gareeni waa ka yiri laba wadan isku biira ma jirto waa la sii daayay that's one number one 2005 key markii in maxay haday African Union ku fac mission key soo saaray waa ka hadda explain garee again non active UN custodian markii number one Somalia Somaliland meel ay kaga biirtay qofkii hayo proof keen and we will see you in court document kaaga soo qaado in the call for law ayaa dadka kala saarisa wax la isku biireeyna ma jiro wax active na ma jiro Soomaaliland wax weyn maanta wadanka qura ee haysta document kiisa ee maxay heeday ee the jurors status ki haysta Soomaaliya maanta the jurors status ma haysto again I challenge qofka reer Soomaaliya halka fadhiyo proof ah in Somalia maanta sovereign country tahay balkeen marka waxa weeyaan dadka macaybku lafaha maskaxda qalbiga ka galay ah in Somaliland aanu wadan ahayn a deep hate dadka la yiraahdo isaaq waayo ku biyaab Somaliland way jirtay way jiraysa wayna jiri doonta laas aanoodna id waxba lagama weydiinayo wax lagu soo celinayaa international border riskeeda ayaa lagu soo celinayaa and I repeat again wax la yiri waa qof kasta wax isku hayso keen in the court of law ayaa dadka laga haynaa Soomaaliland sharci bay ku joogtaa international law bay ku joogtaa xuduudaheeda integrity-geeda la aan la saarin qarnay hadda
شوية طالع واحد يكون حاله ليني نوما اللي من هو تروك عليهم بدن ما دام الأرض خوفا قوية على طاي قرر يحكي بلا لا وكل دلها لكن سوى لا إن بدن بي إس إن جا إن جا قبضة بي إس تماني جنب بدن لا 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 ما قبر يا ما بحكوا ما بحكوا سؤال خلاني شوية واحد يكون حاله وسارد أريمه وجدها شمالي الآن وصوص عرفي أريمه على الشباب يو حال الحريرة أنت دولة فدرال وفتي بس صدر يلا صدر تبي يعمل يلا يجيب قرن وفتي بيجيب من الأرض العش عنون دولة فدرال هي الإسلامية والشقيقة ما هتلاقوا مش دولة الشمال لا بوا خالدين وشاك هاي قلت أرني هرت هاد وين ملالو ولي أما مقطع the art of propaganda ما مقشي وحويين ولا وحويين تذكر سومالنا وحويان ولقد وحويان let's talk more work اي ولقد بهاي وددكي 7-7 دولادك اتسبب لك السؤالي تذكر سومالنا حتى نو يقول ميلها كفاني هستريك 7-7 كي ميلغا غشك ما مقشا نو وحويان تذكر سومالنا وحويان تدلوغها روك هاي النفتو دو كوكالسون مسكح دو دو بوحدة ولقد ان لسوق بيسن لكن ستذكر ميلها ياري ياري باعتك هاي وأدوية هل كو أدير كود كوب كودن بينو نيجيريا تويلتس كده بختي سوغر في شو كام شو كم كا تتكسوك على وحبا لقمة تيك تيك سدو أنا لكن سو حندون يان ملالو كشيء كنا يو it's very wrong in a diversity وحويان the art of the propaganda سيد هتلر كي يري long enough strong enough and that كوي بلف كاريسنا يلوكسو إللي لا بدر عليه If you really pay attention to it, وحي سمعيان propaganda campaign, coordinator campaign, well rehearsed talking points. I am actually madan. Talking points kasi. لا لا لا. إن كراي كراي. طيب أنا سألت في سؤال ما رح يجيتا. هذا نيجا قال شو بهذا وستو نين مدح سؤال مدح يا قاسم يا. مدح شو بهذا قولي يا إذا. ومدح لي هاي ما شاء الله سبحانه وتعالى. بدو حكوا إنه قال لنا إنه قريالة تيجا وطن كستاب أنا حقو حليه إنه حدودي صاحره إنه دتك سائل عليه إنه حدودي السوق لكن سقف كدوني إنه campaign house of cards ملك استوى كسمية we don't care نجو لكن سأنا وحدوني المرة ولا وان نكالس history وحوي وقرنتي قف كمرك history بينك شيء جايو إن دت بينك شيء جايو وحويان you have to correct them history ولا قرانية سومالنا سستشن ما يهين ودنا كما يقوين ودنا إن active كما يبيرن ما أنتنا تذكى انت هالك سوف فارسنين لا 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 warlords عين كما يجد his uncle وحو more than 1 million تارساقة أيوك جنسايد كسمي ويان مركب ويان listen مالولو وحويان it's in a dot com مركز سوكلا أي وحيا بها يسمعين أيان in انت ميلها سوكلان I get away with it it's wrong لكن سانو هذا كوح سوكا بقبين يا مالولو مهيمة وحويان سومالنا سيسشن ماها in wadan aan markii horeba ka mid ahayn sida ugu go'i karta you have to use logic waxaan markii horeba ka mahayn sida ugu go'i karta but it's impossible ta kale waxa uu gaataa malolo kale mid ugu dar mid ugu dar asan way qarin la jira dadka ugu leeyeen jamhuuriyadda Soomaaliya anuu Soomaalida garma Soomaaliya ida si hayaan okay hadii la akhlo waa qabiil oo beeshin shabaal la reer shee xagaba iska leh marka wixii baa shuu xun way waxaani xaqiiqda Soomaalida qaranay waani waa ku sheegayte wax weyn ka aan propaganda waxa leenada waxani waa ka aan propaganda
in if you read in Afwan Fir'aun history isa in hero waxa uu aha of in admire Grinchray Hitler iyo Mussolini fascist system ki history is sober marka waxa weeyaan iyog waxa weeyaan because they don't have facts waxay ku dagaalamaan waxa weeyaan propaganda propaganda ku dagaalamaan psychological warfare ku dagaalamaan word manipulation ku dagaalamaan that because they don't have facts everything were fiction marka waxa weeyaan word manipulation iyo house of cards aya ku dagaalamaan No, yokuwa bs to kusoo koray oo dhan anigu have no respect I absolutely no border no no ma ma san doonina qaadana doonaya no, listen anigu I have no respect for these people anigu kaliya in amadeeda respect ku haya malol no respect ban ku haya anuu malol waan ka baxaya waxan kaaga tagaya anigu haddii wala shaqani markay meesha ku soo galaan ee BS ku sheegayaan dadnimadaada raganimadaada tamirnimadaada ay meel ka dhacayaan ogo iska qabo iska xakamee inay baba meesha la soo galaan iyo BS la soo galaan adigaana ku fiinayn adiga raganimadaada honestly meel ka dhacayaan ana sidii walaalada aan la taliyan ku la taliyan ka qabo anigu raga I have no respect for them and I don't even believe in a raggy himba marka meel aan na ka hayaan anigu ragay goon ku kalsoonahay waa ragii 77 wallahi adii sabab laga soo ayo ayu yeesho ku jira waa ragii in ingiriis ku dul kama soo deey kartaan doonida idinku seexan wayaana dowsa ragay iniga soo horti dadka ay ku yimaadeen I have respect for them laakiin sa adu dinaaga oo inay iniga soo galin back to you malol adoo ma jinta qaran meel faabigti adoo soo dhawada walaal shirayna darabna oo garan soo dhawada shirayna xabsi khayre oo madaxa xabsi wabiya ku dheerad maayeen midun ba ku sheegay ilaada waxa weey dadka dhageysta dadka marxabo qof qabaysa walaal mowduuc badan ka ku soo qortay oo ah in muftiga laascaano diimin ee Soomaaliya ka yimid la naqday dhacdadaas oo laga sheekaysto xogaada ku dhegeysanaya imika halkan aadna tahay imika spesial qabanaysa inay noqdeen meelo maaragtay dad wada nac ama majar halaabin ama been abuur ay isugu imanayaan oo dhinac walba ka socda marka waxaa dee kuu fiican inaad si fiican u hogaamiso maaragtay spacekan oo kale dadka ku ilaaliso mawduuca inta ku socota ama dee ka sheegaysa taariikh amaba ku aflagaadoonaysa maaragtay dadka beenaad ka qabato waajibaadka ku saaran weyi inaad sheekada ku ilaaliso mawduuca weyi arrintu ma aha Soomaaliland ma jirta iyo mise ma jirto laakiin muftigaasaa laga wada hadlayaa dadka reer Soomaaliland ee aragtidooda kala duwan qaba iyo way ka sheekaysan karaan haddii jeer la ku arkay mawduucyadood way isdhex yaalaan waa laga aftuubaa mawduuca meel kale oo maraadi waxaa noqota meel dadka tooli sameynaya ajandayaasha ama dacaayada ama dadkii sinacsiinta ay dee soo garaan waxaa taa ilaadeen waxaan kuu sheegaya hadii jeer mar hadde mas-uuliyad iska saaro mawduuca ku ilaalay
in dadka la caayo xeer yid haye shugraha maaragtay qawaarin inta cid ku kafta ama ku aflagaadayta inaad meesha ay ka qabatin weyi inta maaragtay majara habaabinta iyo beer abuurka taariikhaha iyo malaha sheegaysana ee kuwana waa tallaabo ka qaaday cintaan iyo doodan xusiinba ee aan ka mid ahayn dadka doodale dhex taallo haddana fursadda badan aad siinayso fursada ugu faa'iidaystaan inay been ka sheegaan taariikhda somalilan ama ka caayaan beelaha qaarkood waxaasoo dhan inaad ka qabo intaasoo tala waayeyna baan ku siinayay waad fiirin beryi hore laakiin muhiimintaa waxaad moodaa in golayaashaadu noqdeen meel somalilan laga daaligeeyo anigu raalli baan ka ahay in la challenge gareeyo qadiyadda si fiican oo ixtiraam oo akhlaaq oo looga doodo laakiin shuruudda ku xidhan waxa weeye taariikhdeena been laga sheegin habeenka adig walba mawduuca haysana inaan laga bixin adigu xilkaasi ku saaray dadka mawduuca ku ilaaba cidda somalilan iyo taariikhdeeda iyo silitaankeeda iyo waxaa dood ka qabta dee maalin kale isu ballan iyagii reer somalilan waa mawduuc gaara laakiin dee halkan waa inaad ka qabataa ragga ugu qiimaha badan halka ku jira cabdallahaasa kamid a iyo axmed faarax iyo waa dadkaa reer somalilan ee suul kasoo jeeda si sharaf leh oo akhlaaq leh oo gobolnimadooda halkan uga doodan laakiin dad kaloo beryahan waxaa kugu yar badan aan ahaynba dadkan iminka halkan isku haya ee dhulka wada lahaa ee ku kala tegay fikirka waxaana siinaysaa fursad ay beenkaga sheega halaynaa misinformationka iyo disinformationka iyo ha u noqonin maaragtay marin lasoo mariyo waa tala waayeen dadkana ku yidhahda habeenba mawduuca aad soo dhigto kuma lihi cidda ka aragtida duwan leh ama dadka ka aragtida duwan leh somalilan oo golayn iyo halka kaadhuhan kulaahay maalinta mawduucaasi taagan yahay iminka maaha maalintii somalilan dalba se maaha laga hadlay mawduuca soo qortay halkaa ku ilaalay kala duwanaashaha iyo fikir kala duwan quruxda ku jirta wixii la jeenaya ama dadka in laga caayo beledtalebe dadka kasoo jeeda deegaanka muxuu ahaa sool garaadadooda madaxdooda ha ogolaanin somalilan iyo maaragtay dadkeeda ama beeraheeda la caayo ama laysaga horkeena halkan marka adiga aniga taladay kugu socotaa hadii sena dadka ku ilaali mawduuc aad soo dhigtay aad iyo aad ood mahadsantaa kusalaamaya aaaro meesha mia caawi toal waasana maxa jira hal sabab kamid ahow mlol space waa meel dadkao dhan isku imaadaan marka waxaa imanaya fayraadkii iyo kuwii laftiga iyo kuwii dhexe iyo dadkii oo dhan baa imanaya marka qofkiisa wuxuu doonaya inuu waxyihiisa dhiirta moogta hawsha iyo horumaan ku yara tuurto marka koley yaro flexi baalna waa yara noqdaa sometimes oo raalli ahaana samalaya sharafta kalama leedi laakiin inuu dadku qof kastaba waxbuu moogtay meelbu waxu dhigaya moogtay laakiin tobigaba damagay ahay hawshani ee qaar ba waxay keeneen in somalilan inay challenge geliyaan dadna qolo kale waxay dhahdeen yoo waa sidan marka mana challenge karayn karaa habeen doodaa qabo oo u yeer cidda doodaa qabta taariikhdayaan been laga sheegin dee adigu refri ka noqo meesha laakiin habeen ba dee mawduuca laga hadlaya ku ilaali baan kulahay dadkaaaarrimaha la khuseeyin ee aan dhinacyada somalilan ku muransan aan ahayn ama ku aragtida duwan ee xogal ahaan jira ee kala tegey iyagu dadka isku horkeenaya nacay iyo maaragtay dhibaatoyaalka iyo waxaa horinaya iyagana ka qabo meeshayaro salaamaya bal aadbuud masadaaad bixin wafdiga maxaa kaaga baxay wafdiga way badnaayeen ilaa gumey soo gaareen wafdiga madfa dariqaa soo dirtay maamulgobolada puntland ba iyaguna soo xageen maxaa kaaga baxay niyow kolley warka ma ula akrin laakiin sidaan ka fahmay ortalaasaaro cidda imanaysa iyo cidda aan imanay imika waxaa go-aaminaysa cidda halkaa taladeeda iyo maamulkeeda gacanta ku haysa wixii iyaday raalli ka tahay unba ka dhacaya mar haddaanay somalilan meeshii joogino ay kasoo baxday taladu waxay ka go-daa cidda imanaysa iyo cidda aan imanay cidda maanta halkaa taladeeda ku haysa oo hase ahaatee anigu waxaan isleeyahay dadka koonfur ka imanaya ee halkaa imanaya ama puntland ka imanaya halkaa imanaya aan maaragtay waxba kusoo kordhinay reer sool iyo arrimahooda iyo qadiyadooda laga yaabo un inay
maaragtay dayaalka iyo dhibaatada iyo iskoorimaadka sii wadaan kuwa runtii inaan arin fiicanaha lagu soo dhaweeyo kolleyda puntland iyo somalila muxuu ahaa qolada la yidhaahdo soomaaliya dhibaatikooda qolaadna way keenaysaa labadana waxba ka tari maayaan waxay sii fogeynayaan dadkan haya ee dhulkan wada lahaa nidaamka wada lahaa inay isfahmaan oo ay wada hadlaan arrimahooda ku dhammaystaan wada hadal ayay sii fogeynaysaa waxaana moodaa qaarkood inay doonayaan inaan halkan nabadiba ka dhigan in laysu dilowin marka labada dhinac ee maaragtay muxuu ahaa ssc iyo somalilan labada xilba ka saaran cidiyaa wanaag weyn oo umada iska horkeenaysa ee qoraantooda labada midla aan socdeen ee colaantooda iyo dhibaatadooda ka shaqaynaysa nimayaoo cintaasi waxba tari mayso waxaa fiican in iyagu wada hadlaan rabitaankooda ku wada hadlaan doonistooda ku wada hadlaan dantooda ku wada hadlaan marka kolleyba de nimanka meesha ay duwaa niman deegaanka u dhashay laakiin ku jira dowladda soomaaliya maantana dee talada somalilan kuma dhulkaasi kuma hoos jiro iyo maamulkeeda maamulka halkaa ka jira unbaa go-aaminaya cid weynaysa ciddaan weynayn inagu hadlaan cidda halkaa u imanaysa cid wax kusoo kordhinaysa nabadda iyo xasiloonada iyo labada dhinac isku soo dhaweyntooda ha noqoto wixii sii kala fogeynaya hadhowna cobaartaa waxba ka tarin dee kuwaa layska jiro haddii ay jiraan waxaa markii ugu dambeysay qolada reer ssc iyo garaadadoodu dowladda soomaaliya iyo xasan sheekh ay ka aamanayeen waxay kaga aamanayeen inay kaalintii iyo halkii ay ka filayeen kasoo geli weyday dee wafdigan xoog geli iyo raggan madaxda tirada ah maalintaasay wax tari lahaayeen dadkan maanta dadkan iyagaa dee dhulkoodii qabsaday kasoo yariyay maamulkii soomaaliland taladooda inaan laga afduubin aan laga majarhabaabinna waan jeclahay mar kasta oo dhinacyo kale yimaadaanna aniga waxay igu muuqataa arrinta shalay tulaadu ku hadlaynay oo wasaaradda arrimaha gudaha soo saartay ee ahayd in dad argixisa ay magaalada joogaan maalintii bay faynaynayaan dowladda federaalku oy leeyihiin meesha hama joogaan ma wax kala maxaa kula maxaas soo beegay adaa magaalada maxaa isku muuqday dema waa dad dowlad aaminsanaa marka hore midnimadii soomaaliyadii burburtay waqtigii hore ay soomaaliland joogtayna aanay suurtagal ahayn inay yimaadaan iminkana dee maamulka halkaa ka dhashay uu ogolaanayo marka saasunbay ku yimaadeen iyo ujeedadii doonaa ha lahaadaan dee waa joogaan adiguna waxba kama qaban kartid taladaadii iyo maamulkaagii kuma hoos jiraan marka adigu intaa iminka ka tarisa unbaad ka maamushaa marka dee labakaa ku noqoto adigu talada yeelato wixii aad yeelaysaabay ku taha labakaa waxba tani macno badan male wuxuun baa ka digaya inaanay dadkaas nabadda iyo wada hadalka sii fogeyn oo aanay colaad hor leh ka shaqayn uunbay aniga ila tahay rabolada reer ssina xilbaa ka saaran cidaan waxba hore ugu soo kordhin iminkana waxba kusoo kordhinayn hadhowna colaadkaa waxba ka tirin waayo anigu aan arkayay qolada reer puntland iyo qolada reer soomaaliya labaduba in lays haysto oo dadkan isdigaan aad moodaysa inay dalka dhex arkayeen arrintan laga fiijigeysto dadkan iyago ilaahay meesha ku wada beeray meesha wada yaalla ee danta iyo siyaasadda iyo dhaqanka iyo nabadgelyadu ka dhexaysa inaanay fursad siin dhinacyo kale oo nabadooda aan dad u arkayn inay soo galaan baanigeeda taa labada dhinacba ka fiijignaadaan iyagoo toosu oo hadlaan oo macaamilaan marka aad baan idin salaamaya runtii adiyaad ba umahadsantihiin aad u masadax shaqar xashaqar meesha amur igu mahadsanyay tangi ashaqar in odayaa marku doono dee marmada aan jaalanshkaya laftayga lakiin waa nin inta badan ka shaqeeyo wanaag iyo dadku inay maaragtay hawl fiican markuu arkay hawshiinay faraha kasii baxayso qolkaba uu noqday qol baataajia
ماذا أسكن نقاط؟ أركي دنبه أسكا بتأتوي دافعي حقني قديم موي ملاذ حي مرسي محاكو ده هذا مركا تلوين بدون هنكسر شديدي حمسة قارقود بن أدو رحسن عيو ماذا شيني نقاط؟ ماذا مقرن سامحان كرادا عادي في يدك يرتاحي وأنا شخصيا قفكا عروضة بتاع أنا شخصيا حي مدي ما وحنا أركا قفر ويدين وعلى بربرو يا المحن كورا هذا اللهم استعان مركا إن تلوين بدها كسر شيء ده كورا حسن هاي إن وحاسة كسر شيء ده هرت هو محن كورا هذا اللهم استعان إن لوا أحمد إن أنت ورسا وحوي حمسو إن ده لوا إنه مقرنات هسيب عنك تكون برتبة النهاي إن محن